soo dhawe luqadda waa afka iyagii weeyaan walaalo. Idris Muuse Tuwe, waa soo dhaweynaya naadir, soo dhawow, insha allah waan kula soo xiriiri doonaa. Walaalayaal, waxa weeyaan marka waxaa lagu ducaystaa Ilaahay, waxaynana tus baa lagu ducaystaa. Waa caado xun marka dhaqankan, caadada noocaasa way inugu badan tahay. Waxaad arkaysaa oo ka sii socda caadooyinka xunxun ee maanta waxaa ka mid a oo dadka bulshada meel walba ku jirta waxa la yidhaahdo faan, qofka inuu faano ama uu baano. Baanista waagi hore waxaa loo isticmaali jiray geedaha hoostooda laga baano, liyaada reer hebel baannahayo, cirkaanu kala haynaayo, laandheerayaal baynu, waxbaa loo oran jiray. Laakiin maanta tii ma aha. waa runta weeyaan Maxamuud, maanta tii ma aha walaalayaal. Faanka maanta wuxuu marayaa nin aan saaxiibana wuxuu oran jiray calooshaadooda ha farto, iyo cagtaadooda ha farto, iyo weedh kalenu sheegayno ha farto, intaba waa lagu cadaab galaa buu oran jiray. Salaaman Axmed soo dhawow. Laakiin maanta qofkii wuxuu ku faanayaa waxaan jirin, uusan ahayn, uusan joogin, uusan arag, uusan xidhan, uusan cunin, uusan tegin, ayuu ku faanayaa. Dad baa hareeraha fadhiya oo uu u faanayaa mugti uu leeyahay galbeed iyo bari iyo koonfur iyo bartamaha iyo waqooyi. Anaa wax liga weydiiyaa, waa hagaag? Anaa cirkaa iyo dhulkaa isku tala, waa hagaag? UNT iyo qaramada midoobaad maqashid iyo adduunyada isku qoofulan waa waxa weeyaan aniga weeyaan ninka ay ka soo maaxato waxa sababta ma aragtay dadkan wax loogu qabto, waa hagaag? Dabaabadahan iyo badahan lagu dakeeyey iyo daraasadayntan iyo mataqaana gawaaridan dariya muuska ninka sameeya waa aniga? Hayaay walaalayaal, faanku horaa waxaa loo yiri dadkeena hor xoolan jira, nin isfaanshay waa rin isunugtay, nin isfaaniyey dee faa'iido ma leh. Waa arrin markaa maanta inugu badan walaalayaal, waa arrin inugu badan. Waan idin salaamayaa ikraan soo dhowow. Waa arrin inugu badan faankaasi beenta ah, caadooyinkii aan weli ku guda jirnaa, foosha xun ee weli ina dilay waxaa ka mid a waxa loo yaqaana beenta. Walaalayaal, beenta maanta waxay gaadhay in qarankeenni been lagu dudumiyoy, in qabaa'iladii Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta iyo milgaha lahaa been la kala dhex dhigo, in dadkii hormuudka ahaa ee wanaagsanaa ee sharafta lahaa been laga sheego, in dadkii beenaalayaasha ahaa loo hibeeyo wax waliba oo la yidhaahdo been low. Hadday waxaan ka hadlaynay beelo ama meelo lagu soo dhaweeyo fuleyga reerka iyo doqonka reerka, laakiin maantana qodobkan kalena waxa weeyaan beenta ayaa waxay noqotay beenaalaha. Waagi hore waxaa la oran jiray dee waqooyiga kale waxa la yidhahda oo ninka markuu been sheego waa la qabtaa markiiba meelaha qaarkood sidoo kale. Laakiin maanta beentii ninkii oo been sheegaya ayaa la dhagaysanayaa. War ma dhagahaadan iyo maskaxdan iyo qalbigan adigaa iska leh, sideed u ogolaanaysaa inuu ninkan beenu maantana kuu sheego oo aadnaad qaadato? Deetana waxaa lagu leeyahay reer magaalku beenta iskuma qabto, war waa xaaraan. Dee beentu waa xaaraan, beentu waa qayb ka mid a xaaraanta. Caadooyinka marka walaalayaal, foosha xun way badan yihiin. Barnaamijkeennan Maxamed Cabdi Cali Master Tatico soo dhawa afti, maasha allah maasha allah. Waan ku salaamayaa Maxamed Cali ma kusoo koobtay Maxamed Cabdi Cali ayaan ku aqaanay Master Tatico soo dhawaabto, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay tabaalooyinka adduunka, qaybteennii maanta aan ugu talagalnay inaanu bulshada ugu tusaalayno caadooyinka foosha xun, waad naga sii gebogebo. Waxaadna si toosa nagala socotaan TV-ga Airo TV, aaladda Facebook-gana toos dadka ku jira ayay nagala socon karaan. Waan soo gunaanadayaa soo dhowaada. Marka walaalayaal, hadalkayga wuxuu ahaa horraantiisii ama labeynta hadalkayga waxay tahay dhaqanka iyo caadada iyo hiddaha waa kala saafan yihiin, wayna kala yihiin.
caadooyinka foosho xun ayaanu hadda ka sheekeynaynay. Dhaqan xunna adduunkan ma jiro. Marka dhaqanka inta caadada waxa weeyaan inta hadda aan ka soo sheekeeyey ee weli aanu haysano, laakiin dhaqan ma aha. Qaybta caadooyinka xun ee ku salaysan waxyaabaha diintu doorisay dib baan iyaguna ka soo sheegi doonaa. Waxyaaba waxaa jiro ab laga soo gaad iyo oday ka sheekee ah oo iyaguna caadooyin ah, laakiin iyaguna mar kale aynu ka sheekeyn doonaa. Caadooyin dhaqameed baa jira, caadooyin guur baa jira, caadooyin waxaa jira mataqaanaa wadooyin caadooyinka loo mara laftooda, oo caadooyinka ayaa midba mid kale kuu geysaa. Dib baan ka sheegi doonaa. Waxaa jira caadooyin badan oo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo dad kale oo ay la wadaagaan. Jacfar Gaadaken, Cabdiraxmaan Jacfar Gaadaken, Jacfar Cabdiraxmaan Gaadaken, soo dhawow naadir, soo dhawow, maasha Allah. Caadooyin badan oo dad kale nala wadaagaan baa jira. Marka waxaan qaybteeda maanta walaalayaal tabaalaha adduunka oo ah barnaamij aynu toos TV-ga ayra uga soo tabino iyo aaladan Facebook-ga oo aynu sii wadi doonno. Waxaanu markaa walaalayaal qaybtan hore idinkaga tegayaa. Walaalayaal, caadooyinka inta xunxun ee soo sheegay oo maanta dadkeenna ay caadaysteen oo aynu leenahay, waxaa inagu waajib inaan ka hortagno, iska qabanno. Waxa weeyaan, xumaanta haddaad ma taqaanaa aad faraha ka qaaddo, xumaanta haddii aadan jaal la noqoto, xumaanta haddii aad barkato, xumaanta haddii aad daawato, xumaanta haddii aad cunto ka hor cunto, ogow marka dambe adigii waa xumaan isu beddelaya. Wallaahi waa xaqiiq. Adigii baa marka dambe dhiiggaagii dheecaankaagii marka aad sidaas noqoto waxaad isu beddelaysaa qof xun. Waayo wixii la nasahay ee diinteenna cayday ee foosha xumaa ayaad dhex fadhidaa habeen iyo maalin. Marka waxaasoo dhan oo xumaana mase dhiirana, soo dhawey walaalo, waxaasoo dhan oo caado oo fool xun waxaynu u baahnayn inaynu iska qabanno. Intaan ka soo sheekeynayay arrinta ugu uurku taallada xun waxaa ka mid ah ooridii aan ka sheekeeyey ama hooyadii Soomaaliyeed ee dhinacna ka weyday ninkeedii iyo wiilkeedii iyo ninkii dumaali lahaa, dhinacna ka weyday walaalkeed iyo aabbaheed iyo adeerkeed ka weyday. Ooridaasi waxa ay ku nooshahay uurkutaallada iyo murugada iyo xanuunkeeda wax ka weyn ma jirto. Walaalayaal, ninka abtigii gacantiisa ku dilay ee adduunkan ku noolaanayo waa nin hooyadii dilay. Bal ka warrama ninka hooyadii dila ka warrama. Adduunyadan maxay tahay faa'iidada uu u sii joogo? Dee abtigii ninka dilayna waa nin hooyadii dilay. Haye, abtiga oo hooyadaa la dhashay oo imisa abtiyaashood soo koriyeen adduunyadan Soomaali, imisay abtiyaashood soo koriyeen oo soo barbaariyeen oo iskuul ka soo bixiyeen oo jaamacad geeyeen oo shaqaalaysiiyeen oo gabdho u dhiseen, imisa iyo imisa? Waciidaasi ka badan tahay abtiyaa ka wanaagsan. Marka in markaa dadku ay dad caadi maskaxdooda iyo meeqaamkooda iyo aysan caadi ahayn waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid ah ama aanu maanta aragno. Soo dhawo master diriye, walaal abtigaasi lagaaga turjumi. Abtigaa haddaad la heshiin weydo, ninka abtigii la heshiin waayo waayo cidda uu la heshiinayo. Abtigaa haddaad ishaysaan ismaba qaban kartaan abtigaa, waayo abtigaa maba hor istaagi kartidba. Ilaah baa kuu dharshay nin kale abtigee baan ishaynaa, ama aan dabaabadahana abtiyaashay u guranayaa, ama abtiyaashay baan soo laynayaa, ama ina abtiday baan dilayaa, ama ina abtigay baan dilayaa. Nin kale adduunyadani wanaagga lagu sugayo maxay tahay? Ehelnimadu ma ahanu adeerka dee, tolnimadu ma ahanu adeerka xaggiisa. Yacni cashiirada iyo casabada iyo qaraabada iyo xigaalka waxaanoo dhan waa waxa diintu ina leedahay. Qaraabada qabiilka maxaa la yidhi waa sumad. Lama oran qabiilka isku tooyda, lama oran qabiilka isku soo dhaweeya, laakiin waa sumad baa lagu yidhi. Maxaa kaloo lagu yidhi? Cashiirada iyo casabada qaraabada soo dhaweey. Qaraabada waayo waa habaryartaa iyo eeddada intay dhashay iyo adeerkaa intuu dhalay iyo inaabtida iyo inaabtiga. Dadka lagu leeyahay adduunya aqar wax lagaa weydiinayo waa dadka.
لكن نكا عادسكوتي هين رامنجا عسى رامنجا عريلة راد حون دعركو جوك رام محلي هذا بروينة نكا عادسكوتي هين ماهن كوا كوا لغا هليو عشيران لغا هليو كوا ماهن قرابة كوا ماهن رحنك يا قرابة لغا هليو وادادك كوغو كوغو حيران aad garanayso iyagana ku garanayo laakiin ninkaas ugu timaadaan afartan awow ninkaas ugu timaadaan ninka maaha ninkii lagu yiri ilaali ay wax u taray wax u qaban ninka maaha wa kan yahay habartaa dhashay oo aad garanayso meel ku wada korteen oo isku isku leedan oo aftiga dhalay oo adeerka dhalay oo seediga ah oo sodoxda ah oo sodoga ah oo dumaashida ah waa dadka dadka riixinka la yiraado ee lagu yiri ilaali badbaadi xaqooga ilaali oo xaq oo xuquuqdooda u hadal oo dhaqaalahooda ilaali oo dhigooga ilaali dadka lagu yiri waa dadka waa kuwi ku aan banaysanay markay inaan baabino master siyaad babilo soo dhow walaal marka walaalayaal inaga ilaa isu saxno inaan ilaa inaga aan isu saxno meelna ma gaari karayno qabiil kasta oo Soomaaliyeed godoba dhaxtal qabiil kasta godoba dhaxtal Soomaalidu waxay oran jiray rag gogoshi waa godob la'aan qabiil kasta godoba dhaxtal beel kasta godoba dhaxtal jilib kasta godoba dhaxtal reer kasta hoose godoba si dhaxtal wiil iyo adeerkii godoba dhaxtal maxay ku timid ma iswaydiinay maxay ku timid godobtaasi ma iswaydiinay Soomaalidu waxay tiraahday hore ama waxay oran jirtay waayo horan u sheegay maama iyo raganimo waa dadkii hore inteena maanta joogta waxba meesha kuma hayno waxaanu nahaynu fule iyo xasad iyo maxalliyada loo hare iyo nin dadka feenfeenta iyo nin dadka habeenka hurdada ku gaada iyo nin gabdhaha masaakiinta ah xaqooda dhaca ayaanu nahay inteena maanta joogta laakiin ragga hore sida ma ahayn waxa la oru jiray dagaalka dagaal gundahaaga keega ama gundahaagu ka bilowdaa maxaa laga waday dadku dhiil la joog bay ahayn way istagaal jireen dagaal baa dhacay laakiin haddana way fowjignaayeen maanta marka inta aan ka sheekeynayo hadda walaalayaal inta hadda aan ka sheekeynayo casiiradeena iyo casabadeena iyo riixinkeena iyo gacalkeena iyo xigaaladeena aynu leenayno ee aynu sunta u qowsheyno ee aynu biyaha dhacay u keenayno oo raashinka dhacay u keenayno oo dawada dhacda u keenayno sideenu ku sugeynaa raxmad Alle inaan helno raxmadii Ilaahay sideen ku sugeynaa wadamada reer galbeedka aan ku noolnahay roobka Ilaahay u shubaa habeen iyo maalin dhulkoodu waa dhul wada greena dadkoodu waa wada faraxsan yihiin iskuulay haystaan caafimaad bay haystaan wax kasta ay haystaan dooxooyin baa dhaxmara dhulkooda quruxda waa diyaabaysa waa maxay wax kala maaha waa cadaaladda waa cadaalad isu samaynta wadamada reer galbeedka ku noolnahay dadka dadkoodu liita ayaa ugu qanisan dadka disabled-ka qofka jiiska lugta go'an qofka xanuunsan qofka waayeelka hooyada uurka leh ilmaha sabiga ah ruuxa waalan dadkaasi waa dadka nolosha ugu fiican ku nool Ilaahay ma ku dhaarsay bal Afrika iyo dunida Islaamka iyo Soomaaliya dadka aan ka sheekeynayo sidee u nool yihiin dadka waalan ee xargaha lugaha lagaga xidhay biraha hooyooyinka uurka leh baadiyaha isku go'ay ku dhinta waayeelka yacni jalka cuno xataa loo waayey sabiga dhaqtar aan haysanin iskuul la'aanta iskuul aduu jirana ragba ootay oo iskale oo waa lacag jaamacaddu waa lacag dhaqtarku waa lacag dawadu waa lacag ambalaastu waa lacag wax waliba ninba iskale laakiin wadamada reer galbeedka Ilaahay wuxuu raxmada ugu subay oo uu roobka ugu daaya oo ay qawiga u yeesheen oo ay qiimaha u yeesheen oo ay adduunka u qabsanayaan waa cadaaladda ay isku sameynayaan mudane Suleiman dugsiye soo dhawow cadaaladda ay falayaan weeyaan quruxdan maanta reer galbeedka heerka ay u gaareen qofka islaamka ah waxaa loo baahan yahay inuu ku noolaado qawi iyo sharaf qofka islaamka waxa weeye inuu ku noolaado nayaayiro iyo nolol wanaagsan qofka islaamka waa inuu ku noolaado adduunkana adaa hoggaamiya aakhirana meeshii roon waa inuu ku noolaado ducufka maxay noogu wacan waa cadaalad darrada bahdilka maxay noogu wacan waa cadaalad darrada eexda iyo musuqa iyo rafaadka maxay noogu wacan waa cadaalad darrada
توكتي إيو بيدقاتياشا إيو دنبيلياشا إنو هقاميان محاي نووعان وحاي نووع وعدالة درهلا ولالكا أغا سوماليات إي قيمها لأ إي أدليدا إي برباتاي ورا أدقى ياكو بحيورت أدقى يا كامل كادقى تاريخ دان ديبا قولنا غونا ياولا ليال ورنكا ولالكا أي سوماليات أدليدا إي برباتاي إي أدليدا أنا كاسر ريا كالان ديرسن أدقى يا كامل كادقى adiga ayaa ku yiri landeera tahay adiga ayaa ku yiri dadka u sareysa yaa laamaha sare ka dhigay ninkaana yaa barka dhigay horta soo inaas weydiina ma war Soomaaliyeey yaa horta dadka u kala yaa inoo ah hakim yaa ina tartansiyort yaa ina kala badiyay yaa ina kala yareeyay waa inaas weydiina Soomaaha ilaa haddii jiraan dad aan Soomaali ahayn oo diiwaan haysta oo la reer hebel hebel والله ما سره تير هبل هبلنا ومجاها هوسو دد جرا ماهن دد نو عاصمي اورت جرا او ديوان هيستا او قبايله سومااليد كديو كوبانا عيركا كوبانا كديو هوستا ميه جرا وا مي اديغا يا كيرو كامل باتا ام واد بوخدا بين باد سو شيكتي وخبا لان دهره متيت نيكا ولالكا الله بد باتاي بد ماها وخ بد لي لا ما جرو قف سومااليا هولان غابا ما جرو qof Soomaali oo landeeraana ma jiro sabab tusaale in tusaya 18 gobol ee Soomaaliya walaalayaal 18 gobol ee Soomaaliya qabaailo Soomaaliyeed qiimo iyo sharaf leh degan gobol kasta dad baa wada degan gobolada Soomaaliya qaar dad badan baa wada degan qaar dhowr qabiil baa degan qaarba in baa degan Soomaaha bal waxaad ii sheegtaan dadkiina meeshaan ku jira in sheegaya ee weydiinayaa ee Soomaaliyeed qabiilka Soomaaliyeed ee gobolka Salaandheero ku ah lay sheego qabiil Soomaaliyeed oo 18 gobol ba isaga majority ka ah lay sheego ma jiro haddii meel Salaandheero ku tahay meel Balanga ku tahay ugu Salaandheero waxa ah cirkii dhulka Salaandheera aduuga meel amarta wax cir ba jira aduuga meel amarta wax dhul ba jira aduuga meel amarta wax bad iyo biya jira kuwaas Salaandheera laakiin nin gobol nin gobol ilaahay taran yar ku siiyay oo gobolki ku xigay laangaabka oo gobolki ku sii xigay laangaabka oo gobolki ku sii xigay laangaabka oo kii ku sii xigay ayaa wuxuu ku leeyahay laandheeran hayo ana Soomaali u badano u baturinaya mugt war waa ben baa la soo sheegay waa inaan beenta ka baxna waxaanu ku jirnaa hambaabir yani qofka marka uu dheela lawsan yahay qofka marka uu hurdo habeenkii uu dheela loo baan ku jirnaa war qofka runta uu soo noqdo qof Soomaali oo landeera ma jiro meel baad ku tahay meel ba ilaahay ku dajiyay gobol ba ilaahay ku dajiyay gobolkaasa ilaahay lagaala tashan kaasaas lagu weydiin aqri adduunba isaga wax laga weydiin laakiin intaas oo gobol oo Soomaaliyeed oo shan ila greater Somalia jira shan Soomaaliyeed ba jirta war ma shanta Soomaaliyeed ba landeera jira nin landeera ka aha jira oo shanta Soomaaliyeed ba isaga ugu badan gobolkii la tago tuuladii la tago daabiyadii la tago ninka man waxaasuna waa beenaynu su sheegayno weeyaan beenta aynu caadeysanay caadooyinka daayanka hadlay kamid tahay beenta iyo fanka beenta ahayn soconaynin waxa kala doonayaa ka inaan ku soo afmeero barnaamijkayga maanta walaalayaal dadka Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee leeya barbaatiin anigu taariikhda waan baaray waanu soo helay reero badan oo maanta landeerayaal sheeganayo dadkaasi ka soo jeedaan dagaalada Soomaalida marka dagaalada gulufka colaalada galo ama lala galaa basiiniinta iyo gaaladii bariga hore jirtay ama qabaailada Soomaalida gudaheeda islaayaan saddex arrimood ayaa arintu dhici jirtay reerku inuu xeerbeegtidiisa iyo hormuudkiisa dadka hormuudka waa ay yiraahdaan gabadhi naga harimayso haddaa reer hebelna waan dagaalamaynaa oo reerkaasi ay meesha ku dhamaadaan reero Soomaaliyeed oo waxaa jira ee ka soo hareen saddex qof ama saddex inan ama inan oo iyaga oo tafiirtooda maanta lahayo qodobka labaad waxa loo oran jiray reerkani intuu na lain lahaa oo aan baabi'in lahayn waynu isdhiibaynaa balu fiirso aqligaa shaqaynaya mogte aanu isdhiibno deetana waynu noolaanaynaa maalum baynu meel ka bixiye waa la isdhiibi marka la isdhiibtana saldanadii waa lagaa wareejin
deetana hubki waa laga qaadan geeli iyo gamaankii lagu dagaalamay laga qaadan gabdhihii quruxda badnaa iyo kubi yar yara iyo caruurti iyo hablin wiixna baa laga boojin waxaan doqon markaa reerkaas aad ku milmeysa markaa saddexaad qodobka saddexaad wuxuu ahaa way haajiri jireen dadka waxay oran jireen war mar haddaynu dagaalamayn mar haddaynan isdhiibayn aynu dhulkan ka haajirno waraaba halkii loo eriya waa bannaan meelo la aadaa jiri jire reerku markuu waa haajiro dee ilaa dumarkii iyo geeli iyo xoolihiiba wataaye qabaailuu sii dhex maraya meel cidlaa ma jirine waa lala haraa meel walba in baa lagala haraa waayo gob jabtay baa tahay meel walba in baa lagala haraa geelaa laga dhacaa gabaanka fardaha ayaa laga dhacaa looda laga dhacaa yacni haweenkiiba qaar lagala haraa ilaa marka dambe dee in isku hilba dirirto the night is yacni ragga gaashaaman ilaa ay ka soo haraan mogta soomaaliya soo dhawow soo dhawow dumash gebagabada marka barnaamijkeena maanta aynu ugu talagalnay tabaalaha adduunka aynu iro t v iyo iska kaashadeen iyo qaybta facebooka tooska waxaanu doonaynaa inaynu mataqaanaa maxamed xasan saaxiibkeen waraabe soo dhawow walaalaku salaamaya reer nairobi waxaan umalaynaya inaad khayri barwaaqo ku maarta maanta aad ku naloonaysaan saddexda arrimood ayaa walaalayaal markaa ummaddu ay ahaan jirtay qabaa'ilada marka hadalka iyo gunaaniskiis wuxuu yaan ku soo noqday maanta laandheeraha sheeganayo saddexdaasi ka soo dhex bixi jireen dadka walaaladeena ee qiimaha badan leh ee la leeyahay badh baa tihiinna waa laga guuray dad badan oo ka baxay baa jira oo maanta sheeganaya buur sheeganaya taariikhdooda waanu haynaa maalintay ku habboon tahayna waynu sheegaynaa reer waliba oo soomaaliyeed oo buur iska dhigaya shalay buur muusan ahayn laakiin maanta wuxuu ka mid yahay buuruu iska dhigaya laakiin reerkii uu ka soo hayaamay ama uu ka soo diga rogtay waynu haynaa oo waa reer hebel suurtagal ma aha kontan sano gudahood reer toban kun oo qof ahaa inuu hal milyan noqdo suurtagal ma aha toban sano gudahood hal milyan laguma noqdo kuwa kale maxaa u diiday inay hal milyan noqdaan adigu ma chinese baa tahay ma chinese baa tahay adigu ma kuwa kale taranka maxaa u diiday ma guursadaan miya wax ma dhalaan miya maxaa iyaga u diiday arrimahaasoo dhan waa inaan isweydiinno faankan faraha badan leh iyo botorintan faraha badan leh iyo caadooyinkan ceebta anagu ah war qof walow ka hortag waajib baa kaa saaran ha eedaynin qof kale adigoo adiga eedaysana ah foosi warfaa waa ku soo dhaweynaya walaalo soo dhawey walaalo adigoo adiga eedaysana ah ha eedaynin ruux kale adigiyoo dulmi wada ha ku qof kale ha ku riixin dulmiga soomaalinimada waxay sharaf ku jirtaa markaad adiga isasaxda sharaf ku jirtaa adiga issax walaalkaa sax walaashaa runta u sheeg inaad eerkaa runta u sheeg inaad abtidaa runta u sheeg geesinimadu waa sidaa geesinimadu waa adigoo runta ka bilaabo gondahaaga gurigaaga waa adoo runta ka bilaaba oo yidhaahdo war laandheera wax la yihahdo ma jiro war wax laangaab la yihahdo ma jiro wax bara ma jiro wax kaamila ma jiro innagoo dhanba ina gumeed waxaan u nahay ethoobiya iyo kenya iyo amison iyo reer galbeed ba ina gumeed u nahay bal reerka soomaaliyeeda maanta qiimaha ku nool waay waa halii sheego reer waliba gabraa u taliya reer waliba afaqaadhi waa u taliya reer waliba waxaa u taliya masagaaju reer waliba wuxuu hoos joogaa girma reer waliba wuxuu hoos joogaa tadhase waa sidaa waa maxay marka laandheerenimadaad sheeganayso foosi waan ku salaaminaadeer soo dhawow laandheera waxaa ah cirka iyo dhulka iyo badda iyo biyaha markaa walaalayaal barnaamijkaygan tabaalaha adduunka maanta kaga hadlaynay caadooyinka foosha xun ay ummadda soomaaliyeed leedahay ayaan intaa ku soo afmeeri doonaa dadkan soomaaliyeed ee qiimaha badan leh ee ummaddeenna iyo dadnimadeenna iska lena aynu walaaladan soo dhowaysanno war walaalka aad tiri cunto kulama cunaya walaalka oo aad tiri gogol kulama fadhiisanayo walaalka oo aad tiri gabarhkaa ma guursanayo walaalka oo aad tiri talo kuma weydiinayo sideed haddana waa maxay waxaasi
عقلك أسوأ حقوق كيمة عقلك أسوأ حقوق كيمة سوينا السويدي سماها ورقف كان وايو والصومالي باتري محا الصومالي إنما ده مركب جديد هادو الصومالي يتغير إيشو محا أديك الصومالي بحوا كاملة كاردجاي استغنا الصومالي إنما ده جديد ووحان تري سماها ووحان ترين والله يبان كل أرتي كوني يا صدح بقول يكون يا أفر بقول دجال كي إمام أحمد جوري الله يرحمة دولام بدنا مركو سعودي قبائل هذا أوجو دجال كبدنا أوجو جيس السنة أوجو فرشة بدنا ده كمان تعال بركو كشيء جسم بيها هين مترين وحاسي قميصها كار مترين قبيل برا وصوماليات قميصها كار مترين قبيل اللي هذا وهرره بلوا واسدان قميصها كار مترين قبيل حرف دي سلو عايو war bal eg ninka ku bilay ee kabaha ku sameeyay ee bidida ku sameeyay ee warmaha ku sameeyay ee gudmaha ku sameeyay ee koorta ku sameeyay ee maxalliga sibraarka ku sameeyay ee hangoolka ku sameeyay ayad caayisa adigana waxa tahay meed meel yaala waxba ma sameysan kareysid awr awr ma daba socota ila waxa weeyaan ni walba wuxuu qabtu galaadkeeda yeeshay ninkan halabuur kale ee wax ku soo saaray waad caayday habeed aur aw geel baad daba socotay habeed geel aad dibnaha marsanaysaayo marnaad cabaysaayo markaas aad suuysaa libaax may libaax ma tihid libaax waxa aniga hal abuur kale ee aqliga iyo garashada leh ee dadka wax ku soo biiriya ee dadka ma taqaanaa hoggaamiya ee dadka wax u bidhaamiya kaasa libaax liiraada laakiin libaax nin meel fadhiyo xinaysan oo waxba aan qabsan kareenin oo neef aan galan kareenin oo waxba aan keenin kareenin libaax ma noqonayo een marka sidaasan walaalyaal qaybteena maanta tabaalaha aynu tabaalaha dunka aynu ku soo gunaanadi doonaa ee bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto isku dhibaa haysta een muxuudiin moosa ku soo dhameeyay walaal la soo dhow walaalo bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto isku dhibaa haysta aqal walba waa laga dhaxooyaa meel walba waa la haystaa ba la leeyahay war cid ka baxsanaysa ma jirto cid ka baxsanaysa ma jirto haddii arki jirtay een nin ma taqaanaa een haddii arki jirtay een inaad maanta meelba meel u gooshays adduunyada maanta way soo xirantay xaqiiqda maanta way soo xirantay waddanka Mareykanka adduunka ugu tuweyn waxa uu sameeyo ayay yahaydana yaani dadkan in badan oo Mareykanka iska leeyahay ba adduunka jirta way ku dayanayaan adduunyada way soo xirxirmaysa war wallahi la muran waa cus jiilal daabiyadii aynu ka nimid iyo baadiyihi iyo dhegeeli iyo ma taqaanaa dooxooyinki iyo dhulkii ma taqaanaa nooca ayaan ku noqonaynaa ma soconaysa qaqabowgan iyo quruxdan iyo dheehan iyo adduunyadan iyo in la dhaashado iyo in ma taqaanaa hadba meel loo dakaamo ma soconayso waynu ku noqonaynaa maxamed dhagax salaam abti google iyo maxaalilaada dhulkii loo oran jiray gowraar iyo ayaanu ku noqonaynaa gobolka gobolada ka mid ahaa ciid dulka ciid la yiraahdo dulka dhagax jooga ninka aha ninka qorax jooga aha ninka guban ku noola ninka ooga joog aha ninka ciid ku nool ninka gowraar ku nool ninka faafan ku nool ninka jaraar ku nool intaba niwal meeshii lagu xilinaya shaway sax shaway iyo gowraar iyo maxallinada dulkii nooca ahaade niwal ba halkaas ku noqonaya jubooyinka waa lagu noqon baaye bokol dulkii yani qaniga ay haruurka qaniga ku ahaay madheetii Moragabe waa lagu noqon banaadir iyo banaankeedii iyo nawaaxigeedii hiiraan galmudug iyo deeg iyo galgaduud bari waqooyi galbeed awdal sanaag sol dulkaas lagu noqon dulalkaan la haysto de ogaadeen iyo NFD waxa dhaw dib baa lagu noqonaya saaxiibyal wallahi baan la sii joogeynin xaqiiqda sida weeyaan waayo ninka ragga waxa weeyaan waa inuu dareemo dhibaatada jirta war gurigaaga inaad gubto ood guri kara ku naalooto aqligaas inaga baan laga helaa cid kale adduunka ma jirto inaad ta baasaboor qaadato gurigaaga soo gubto iyo caruurtii masaakiinta soo layso aad nin kale gurigiisa ku dakeyso inaga baan laga helaa Soomaaliyeen baa laga helaa cid kale lagama helo maxamed shirdoon ha soo dhow walaalaha dilay oo barwa iyo waa lagu noqon dan baa lagu noqon hey guban beegi kamid yihiin iyo oogo dilay oo barabo waa oogo ilaa guban baa la tagi saaxib ay xeebihii awdal iyo xeebihii waqooyi galbeed iyo
حبيه جوال كبري يكوي مدق هو بنادر مركي يا براوة يا دول كاسيلا جلب يا جمامة وريا إنك دول بدن يا إنك دول بدن إلهي ودول نسيجي خيرات له سليد له وحول بله حول له كلون له لكن وحويان وحويان أقل نينك لحد حاجاتي أيانو أنا أنا ما نقول بك ده صباحنا ونكون ده مش عرضنا نينك لأوس نباص مس أقل كان ما نتو دونن ولا غيري والله يرين سعين ورقد بان هيستا ورقد قفكه ما بدشو شرعيغا ايا وح بدلا ورقد كاستو قبد برنامج كينو كو جيرنا ان اخيار تا قيمها بدن له برنامج كينو مانتا وحا ويهان اي نوغو تلاغلني هوغو تسالينتا كوسالسنيد عادويكا فوشخون اي امده سومااليد عادستاي ايا برنامج كينو تبالها ادونكا اي اد كلا سوتين ايرو تي في iyo qaybta aaladda sida tooska ee Facebook ga inta ayaan ku soo afmeeyayna qaybteena maanta waxaan idin rajaynayaa warni walowba is xisaab intan lagu xisaabin Soomaalinimada ni walowba inta aad u jirto is weydii Soomaalinimada inaad kaamil tahay inaad bartahay waxay ku xiran tahay qofka adigu aad tahay dadnimada ay ku xiran tahay qof bara ma jiro qof kaamil aan ma jiro Soomaali waa Soomaali meel haddii joogto way weynimo Soomaali nyoka nyoka una selo nyoka ama mtoto ya nyoka we nyoka tu mtoto ya nyoka nyoka masku masumbo dala wewe ni msomali wewe ni shufta ayali sileye walis dileya somali wa somali itwebi atete wewe shirt amante ante shirt amne yoko gede la yoko mahusile walugu dileya war somali wa somali mela junti tagi so afrika mahalugu gudileya bal iswediin mako wadamada reer galbeedka joogto shan ino Soomaaliye meel isugu keenay waxa tiraada ninka hadaanka warniga boor heerkiisa soo saarde wallahi masuurta galba inuu yiraahdo kana waxa weeyaan waa badda casbu ka yimid kana India Ocean ka yimid kana wuxuu ka yimid maxalliyada meel hablaayo meel oranaya waa may Soomaalinis waa Soomaali qabiilku waa Soomaali wixii ka hooseeya waxa weeyaan waa astaanta daayadii sheegay inta rixinka iyo casabada ee ehelka kugu xeeran ayaa kugule awooga afartanaad ninka waxba isma tihiin awooga afartanaad qayba oroma qayba chat ku nool qayba kiya ku nool oo kuukuye ku jirta qayba giiriyama ku jirta ma giiriyama waxu tihiin marka soo ina iswiidisin baa war dadka lagu leeyahay xariiri ee soo dhawee ee wax ka warqab ee wax si waa dadka kugu xeeran aad garanayso oo aad meel kuwada nooleeyeen oo aad kuwada ku garanay weeyaan لكن أفرتن أولنك على ترسطان وحبان سومتين ها رقي بريق عجو وحبان سواهايين هدادنك أفرتنك أفرتنك آكا ترسطا آد اسكوط لليتين و آد كوط لي آدان يسو انت آد لين يسو وكو كاس آد لي انت آد لين يسو و مالو البوها ميدق ليه داد بابين يسو اياد قريوهو بابين يسو مورودوغ يسو كا آد ليه داي أفرتن باسو جرنا باد لي محادو لين يسا هدادخون شيغ يسو وحونا وابين waxaasi oo dhan waa been weeyaan waxba kama jiraan marka Nasir soo dhawow walaalo saaseen isku ognahay war Soomaaliye sida aynu soo dhaano war dhalinyaroy dhalinyartan la hadlay war dhalinyaro sida aynu soo dhaano war wallahi xoogaan iyo quruxdan iyo awoodan lama si lahanayo waa wallahi wadankeenni waxa ku soo socoto in la yiraahdo war qofkani xaq uu ka yimid war qofkani muxuu doonayaa war qofkani waa iyo Soomaaliyaad ka tahay in lagu yiraahdo war reer hebelyaad ka tahay ya Ethiopia da tagayso maanta ma Tigray ba tahay ma Bunashagan Gumbus ba tahay ma Oromo tahay ma waxa tahay Gambela tahay ma Wasana tahay ma Mursi ba tahay ma waxa tahay Walaita tahay lagu ma oranayo kiya da tagto oo maanta ku noqonayso war ma Giriyama tahay ma Kukuya tahay ma Mukamba tahay ma Mujalwa tahay ma Masai ba tahay ma Turkana tahay lagu ma oranayo laakiin Soomaaliya maanta wallahi waa lagu diinayaa reerkaata shan nin oo Ethiopiaana wadanka haysta degmo kasto qofka jooga way dadka soo gala way u tirkooban yihiin gobolka doonta joog maamul goboleedka doonta joog waa la tirkooban yahay qabiil kasta ninka soo noqdo waa la weydiyaa Soomaali badan baa taasi ka dheehan ayaa moog laakiin wallahi qabiil kasto oo tahay Soomaali maanta marka wadanka tagayso ninka Habashiga uu haysta reerka ah tahay dad badan way moog yihiin inna way og yihiin oo demi waxa la doon malag dhawaaqay miidan dhagamale way is dhinac marinayaan way is dhinac marinayaan xaqiiqda jirta haye Soomaaliya maanta waa la kala baxay
سند كان هذا عن قلنا يدورش هذا يروح على السوق يو وغرحن وجري لدسيا لغرحن يو والله كله بحي سوماليا أما كفر حسنا وأما كفر حسنانين ها مال أنا أولاد يا حاسس كجسننا تين رجع هذا كفر كرتاسي كمان نفكرن واقوم بنقبر يي قم دخلت مركز وبرك ما له حلو كله أيوم بيكت أيوم بي أيوم بيدرن تام waxaan ku soo gunaanadaya murtidi xunsha iyo tuka ayaa swareystay xunsha tirwartuko goormaad wax garataa xunshoy waxay tuko goormaad wax garataa maya tuki raali aad niban akhriyay masjidkiisa nasir waa runta walaalo tuki baa wuxuu ku yirnaa xunshoy goormaad wax garataa xunshada waxa lagu tilmaamaa shimbiraha ama haada tan ugu naxsan deewa washeeka xariiro Soomaalidu batraade وشيك حرير أو ده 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 نمال هذا اللي قلنا عليه وش حنشة ده ويدخل حنط مركز الله الله يو وحال اللي قيل حنشة قرمادو حجرتها مركز سوي حيتري كل كت نجح يقول ده حيتري ميت كلنا اللي يسوي ستو أيام وحجرتها ويتري لا إله إلا الله والنقل والنقل ما تي كل كت نجح يقول ده حيتري ميت كلنا اللي يسوي الصعدة أيام هم ببرايو مركز سوي حجرتها ناس وادي قاعدين تبوا يرتكي كل كت استرادو تكو bal aadna kormad wax garataa markaas ay tiri markaas uu yiri tukii laba rag ama laba qof korkay isu dhugtaan ayaa wax gartaa uu yiri in deer garadkiis in deer garannimadiis eeg iyo in leeridiisa laba ruux markaas isu dhugtaan ayaan buubaabay aan ka baxa meesha xunshaan wada noqonay Soomaalideen maanta wada xunshaan noqonay dhagax koow laba dhagax saddex dhagax afar dhagax shan waan dhiman laanahay inagii waa dhiman la ilaa sagaashankii illa iyo lixdankii illa iyo 1884kii ayaa dhagaxna lagu waday waan dhiman laana xaq aloon baynu ka noolnahay uma maqla adan maqla jirteen no en adan maqla jirteen qofkani waa maqana jooge maqanaha jooga maxaa ka dhigay waa nambar ku dhacay Soomaaha nambarkii 1884kii nagu dhacay ayaa illa maalinka maanta aan la golan galeyna en marka boqol dhagax baan nagu dhacday boqol dubaan nagu dhacay burus intaasoo burus baan nagu dhacday waan ka cilaana xunsana waan xunsaamana dhaantaba oo laba marka dhagax ku dhacay ba meeshii ka carartay war sidaan isu dhaano insha Allah waayna salaamaya waa sida weeyaan walaalo maxamed shirdoon nafbix weeyda ay nagu wada jirta waa sida nafbix weeyda ay nagu wada jirta mas hatta mas maski baan bar dhaafinay oo marka la dilo oo de waka ciid iska cunoo marka maska kace maski ma xataa bar dhaafinay war walaalayaal wallahi baan ku dhaartay aniga qiimo ii ma sameeyneyso ninka tolkay ama ila qabiilka ee aan anigi qadarinaynin ee aaniga aanan sharafteeda ilaalinayn ee aaniga dadnimadeeda dhowreen wallahi nu qiimo ii sameeyneen waan ku dhaaranaya qabiilku waa aymis aymiska ninka kula bixinaya ee wanaaga iyo kartida iyo sharaftaada ilaalinayo ninkaas aad isku qabiltiin laakiin ninka ku gatay ee ku bahdilay ee ku eriyay ee dhukaaga ka cadawga iyo balaayada u loogay inaad isku qabiil noqotaan waa haaraan kaasi haaraan weeyaan qabiil lama ahan kaasi qabiil kalabtiisa sharafta laga qaaday marka saasan isku ogaanina maalin wanaagsan aan soo duceyno ummad yahay isbeddel inta aanan lagu bedelin wallahi wal isbedelaya muwaadda la iska bedeli maskaxda la iska bedeli aragtida la iska bedeli dhulka la iska bedeli sida u soconaysa la bedeli hugaaga iyo saad arku gashanaysa la bedeli intaba way soo socotaa laakiin doqonay gormay weeyo marka aad ka kicimeysh qeyr baa idin rajaynaya dhammaantiin barnaamijka tabaalaha adduunka intaasan ku soo gunaanadeena waa Aero TV oo idin leh barnaamijka mid la mid ah oo aad dib ka daawan doontaan iyo aaladda Facebook-ga dib insha Allah ayaynu ka soo martay idin kaga soo sheegi doonaa khayr badan baan idin rajaynayaa ilaahay ummada Soomaaliyeed bogooda burcad ha sumariyo ilaahay ummada Soomaaliyeed cadawga ha tuso ilaahay ummada Soomaaliyeed tusuuska ha ka saaro ilaahay ummada Soomaaliyeed tawfiiqda ha u soo xisho ilaahay ummadani galoon gashay ee dib iyo dheefba aan dib iyo dheefba maanta Soomaaliya isu hoganaya ilaahay dheefteena dheefta ilaahay ha noo soo saaro ilaahay dhibta ha naga qaado ilaahay waa qafuurur rahiim ilaahay wada qalbiyada rogroga ilaahay inta wanaagsan noo soo saar ilaahay hoggaan caadila noo soo saar ilaahay hoggaan damqada noo soo saar ilaahay hooyooyinkeen
intii dhimatay iyo waalidiinta u naxariiso ilaahu hooyooyinkan galon galay ee xeryaha qaxootiga ku jira ee caruurta ka muusanaabeen ee raggii laga laayay ilaahayow dad dhaamu soo saar ilaahayow sharafteenni soo celi ilaahayow soomaalinimada quwe intaasaan walaalidi kaga tegayaa qeyr badan baan i rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu